سعودال كان يجيني كوري ما أنت جرو وكسو جارين وفديجنو هو جامين يو جراد كلمية جراد محمد جراد دول أو كسو كعمت ميد دول الديجان كسو ماليدة واحد دنك وقوية مجالدة كسو دوياي قار كم إذا لبضو كلا بطلان وهو جامين يو جدون كبرلمان كبطلان مملكة قبل كانو قال كان دك مدة جرو وي اسمه واحد جرد دنيرة يهوان دوق دك مدة جرو وي أحمد سعيد موسى يي وهرين هذا السودوين أكجد يي مداشة لجسودوين يي وفديجا وعن سودوين اسمه ماذا إنه كيمي كلن كشنات جارهان محل هذا محل جراد دول يوفتي على السعودي سودو هذا واحد نفسه وين جرو وعن لنا واحد تما دين دلكيني واحد تما دين دتكيني وعن نفسه وين جرو كسود هذا قرحة بنتاجنا هاي وربضنا وينوما بلنا ما أنتوا كله وعن سودو وين قاعد مفروه وحد كده ما ينسي جاره بين هؤلاء نفسي وضني الناس. Afariyo toban ka boqol ko ilaah ma baray idin ku Garaad Saliban iyo Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa ka waramay ujeedka soo dhaweynta wafdigan wafdida soconaysay ee dowlad deegaanka nooga timi diiniyan aanu wadaagno dadiyan aanu wadaagno waxaanu idinku soo dhaweynaynaa maamul goboleedka Puntland caasimadiisi Garoowe soo dhaweyntaasi ma ahan dad aanu idinka xigno ama dalaanu idinka leenahay ee waxa weeye idinkuna waa soconayseen anaguna magaaladaanu hoyanay dalahaan iyo dad ahaan waayna ka dhaxaysa laakiin soo dhaweynta sidaas ah ka leeftay saasaan markay idin soo dhaweynayna soo dhawaada dagii dadkiin iyo dadkiin waa tabadeen sheeshaad xamaray oo soo suugtay soo xaqda adeeyad badi soo dhaweynay kama furan qalbi saafiya rabti iyo dhalasho adigu soo dhaweynay soo dhawaada leey soo dhawaada soo dhawaada gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isna dhankiisa sheegay in wafdigan uu garaad ku hoggaaminayo ay ka mudan yihiin in sidan loo xurmeeyo waxaan naga midantihiin walaaltinimo iyo xurmo iyo karaamo dalkana joogtaan waa dalkiina ciidanayd kama leh waxaan rajaynayaa inaad meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya soo marteen annagu se maanta uma aanan kala arin kulli madaxweyne ku xigeenkiina waa idin sugayaa oo waa u tigi doontaan oo tan la mid ah baa la idinku soo dhaweyn doonaa intaad dalka joogtaan sidaan hadda maanta badka idinku taagnaanahay baanu heelan iyo heegan idinku ahaan doonaa insha Allah ibn Karim Garaad kulmiye Garaad Maxamed Garaad Duul ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntan maanta loo sameeyay walaalnimada iyo kalgacaylka aad noo qabtaan ee maanta dan badka u taagneeyeen iyo qirada ayna gelinayso waxaan u waayayaa inaanu idinku mahadceliyo af Soomaali aan ku mahadceliyo ma helayo waxaan leeyahay walaalayaal aad baa u mahadsantihiin jazaakumullaah khayr allah idin karaameeyo sidaad noo cusayseen allah idin ciseeyo waa ognahay oo islaanku soo sheegay waad nooga soo horreyseen dhulka iyagii baa nimid waxaan islahayn dhulkiinnii baad imanaysaan oo ayrun baad imanaysaan sida naloo karaameeyey naloo cuseeyey aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa oo naloo kala hadin dowlad iyo shacab iyo isimaba waxaanu nahay ugaasiye iyo salaadiin waxaanu soconay hawshii dadka walaalaha ee shaqadii ka dhacday xagga dhumay anigii Islaan Ciise iyo odayaashii kale taasna meelahan ku soo hiranaynay bay ka mid tahay dowladda Puntland inay wax nagala qabato wafdigan ismada isugu jira inta ay joogaan Puntland ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada Farax Maxamed Khaliif Farax Yemeni warbaahinta SBC magaalada Garoowe